soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay. Waxaan idin leeyahay halkan waa radio kulmis, aniguna barnaamijka madaadihinaya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhowr qodob baan caawa ka hadli doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Maryan Naasir waa ku salaamay soo dhawow, iyo dhammaan ubax baan ciidan arkaa. Aad iyo aad baan u salaamaya soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah meel walba aad joogtaan. Cabdulaahi sidoo kale aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonaynaa wixii ku dhacay Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaamkii Cumar Xamuud, waa taad ogtihiin Puntland wixii ka dhacay garoowe weliba. Qodobkaasaan ka hadlan doonaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa 16-kii kursi ee Axmed Madoobe caawa waxaa u shidan haystay ahayd aan ooye albaabka ii xira. Axmed Madoobe iyo kooxdiisii Kismaayo joogtay dad khaladaad ahaa caawa waxaa u baxaysa haystay ahayd aan ooye albaabka ii xira. Ma garanaysaa? Qofku markii baadilka hadduu kaa bato wuu qarxaa, ma garanaysaa? Nimankaas ma reexaan, waa la dulmay. Ilaahay baan ku dhaarta, waa la dulmay, waxaa dulmay uska gaan baa dulmay. Hadda shir waxaa la sameeyey la yidhahda Kablalax. Kablalax muxuu yahay? Haddii ay Maxamuud Saleemaan cid wax taraayaan, warsangel iyo dhulbahantay maamul u sameyn lahayeen, iskadaa ogaadeen waxay taraani. Haddii Maxamuud Saleemaan uu cid wax taraayo, Isaaq baa wuxuu u joogaa 30 kilomitr buu u fadhiyaa Isaaq Tukaraq. Waa nimankan Maxamuud Saleemaan liyaada.